بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اصحاب قال يا تنكي كحرن يقف البفيدي وان قال دمانتين كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وولدين سمر سلام دين سلام قال صدق قال ودين سلام ولا تنمو استعلم حبي كبح دمانتين كل جنيد الكين وحن كسر وين تشانل كي جاسم راي اصحاب عصب تشانل كي فيديو اي واحد اني كعصب ان دونان ان وحن كعصنا تشانل سبسكرايب لان سيدو كلانا بيل فرتان سدلو سعد فيديو كي دبي اصوري دونا دي لايمو اصحاب عصب لو دري اصحابتي هوري iyo qof kasto video gan arka dhamaantii sidoo kale waxaan ka codsanayaa in aad videos ka share gareysaan la gareysaan comment liira dadan dadaysan wax tala ama tusaale ah ama macna maxaa la su'aali qabtaan insha Allah wadiilad maxaan isku day doonaa inaan su'aalihiina ka jawaabo intii karankayga haa waagumada macna hees oo waxa soo qaad leedahay mid qaan noloshaad hore ay ka sheekeyne san waay warahay noloshaan adaage aniga arkayo noloshaan adaage aniga arkaye bas aniga was ku fikri tan ees ku ma naqtaa asdaama heestan waxa waa mid qana hees oo loo talgalmaa ina maanta dayax dal nur show mel podcast ina la tagtid ma qadarkeen waa la wacde oo ma tagi kirt waxa loo talgalay isgooska xeelgaabta iyo bundada number 4 dama jeena ازيان انا سحرت مصر على الفضاء انا مصلح ما عو عار ومصلح مركو او كهسا سيح انا نجيسكي انا لكن هستو جوس الغابتي بوندو نمبر 4 للوغادا تاس انا وديدنا ابو فادا ابوان كيستا سمي علينا ابوان كيستا سمي ابوان جرواي كل اسيغ هيستا سمي لهن ادو غصب اي والو سو كلفه اي سو ده كل تو انا ونكسن ادي الهانتي بمال كيلا دمسنونا هل كاين جوجنا كبعده وي هي ويلو حين جوجنا وسو قدين هذا وسو قدين الحمد لله بالبلار بس انت بيسويس واجفتا دعدا ددك بحصد الهي غيره كسيو دعي نو دعي اسبك انا غير الله امين دعاء بحثتي امين مرادك مراد خير قوا الله كدغو امين ما انت كل الدعاء وا كسو قيب غلنا انا وخي او قدين اي وا كعني ادي ادين ودعيسين قير الله سي اسباف وحكمه يوتيوب ليله مقاله مقدشو ساس درتي راح اقول عليه لو عزومو احمد ما هله حسانو ليه حسانو ليه شمال كور يوتيوبر نقدي laakin dadku waxay dhahayeen koolada kulaabana iyo waxaasi dhahayeen waa la dacaylinay ugu dambeyn aday waxa go'aansaday inuu noloshiisa hormariyo jamhuuriyad horta qofka u shaqeysto qofka markuu rabo inuu nolosha guul ka gaaro caqabado badan oo mara sax galanji badan mare sax walaa waflagaadeena dad ay ku aaminayaan qabeer waa qabeer daa ma fahantay haye aaladaha social media YouTube ka soo fudhiisanay sarta waxa hortaagan ta inta soo kuno qof haba ugu yaraadaan in muuqaalkaaga ay daawadaan kun qof waa garta kun kaas qof waxa ku jiri karto dad adiga laba jibaar ka aqli badan waxa ku jira dad cilmi nafsiga bar psychology waa garta oo psychologist la yahay indhahaaga do arko wax walba oo aad tahay iyo meesha u socoti meel aan ka imaadban waa qirna marka aways shale ma leeyeen koolo ku noqdo koolo dhuqo ama leen sax yaani maanta marko milkiil noqday oo bulshada magaalada loo gelinayo miskiin kaarkay guway dayaxana ka dambeeyo masuuliyadaas qaatay isbaaf waa kana isbaaf ma calayra walaa kula anay hadda walaalkay dayaxa ka dambeeyo masuuliyadeeda qaatay inaan bulwad damba aan ku naqan sax oo gadaal aan u naqan hor leh inaan soo socdo bas oo macnaheedu leeyahay dhaakamada taageerayaalkaaga aan maana dadkaaga aad ku soo taakuleena dhan way ku nacaayaan oo dha wax kula hadla ama la mar dib baashaas oo noqon noodaay hortaada leh oo saabis gadaal dhan ha soo jeesan noodaay hadii markii oo durdur soo tagti YouTube kala magaca ku qornayna aaday ya ku qasb YouTube kaas maana anay durdur markay degmada oo igees oo xamar jajab oo soo tag oo maana injeji ay wal cameraman loo ahaa moqta sax cameraman oo ahaa fod gareen oo iska ahaa sawir oo qaaday sawir oo qaaday asoosa sawir oo qaada macnaa ninkan dayax iyo asiga dayax oo lambar 4 soo socda injeji ya kulan markaas oo wuxuu dhaanay ninkii saaxibkaaga asbaaf uu ahaa
ninka xasan tooba degmada xamar jijab ku xirtay aye miyo kabar jiri aye sidii oo saaxibkay ugu maaday aniga macnaa hadda in markii oo degmada ee saaxibkay walaalahay ay ugu maadeen go'aan waxa ku gaaray ninkaas inaa kasoo wareegto oo ninkan injeejee dhinaciisa aan soo mar markii injeejee hadda injeejee waxa leedahay hadda injeejee saaxibkay waaye aniga kulay aad iyo aad u maasan yahay shaleen waa wada kulanay nasiib gaadhe injeji aad macnaa waxaan leeyahay aniga shakhsi guula oo rajeynaa injeji guul waxaan waxyaabaha la yaab kala jumuun waxa ka jira ee horta dadka shaqada laba waa sax waa waa afmaal iyo muruxmaal yani afmaal marka la hayo adaa ku jirtid dadka hadlo dadka wariya tahay dadka afkooda ku dhaxsada sax waa ee murqmaal waxa aad dadka guriyaha dhiso xamaaligii iyo waxyaabaha soo galay ee ninkan afmaal horta noqday oo nin social media soo galo noqday oo aaladan wax ka raadsado ama wax lacag ka helo marka waxa aniga aaminsanahay oo qalada in aad qof bilaadin baahidiis ka faa'iideysato absolutely tusaale kale ee ninkan baaya heeso baahidiis in laga faa'iideysto qof kale baahidiis in laga faa'iideysto in qofka baahidiisa aan laga faa'iideysan ninkan youtube kiisa wuxuu furan yahay 3 bilyan sax 3 bilyan furan yahay subscriber 4000 subscriber mara sax ee injeede markuu kusoo biirayna ilaa ay hadda injeede 2000 maraya sax waa dareemay kartaa marka ani ahaan waxa qabay injeede madama oo yani sax injeede ana talaasiyay waxaan dhayno madama isbaafu aad soo wareegtay asan shaqeynayo si youtube ka ila isbaafu u bixi ha waa diidi marka dad diidi isbaafu horo inoo xor noqdo oo iskiis u shaqeeyo magciisu ku xamaalna marka hada youtube kiisa saas kala waana ku faraxsanahay maanta inaan casuumo asxaabta gaarku kamid noqdo oo youtube kiisa waa taageersanahayna fahmay isaga iyo furtuun balbalaarka iyo ada asxaabta kula joogto dhanba garabka midiga tiin laakiin aniga dad badan baa iga boostay laakiin hadda waxa wax la iswaxooda inaan bac ku dhigeysto haa maad asxaabta qaar waxa jirta dadka ana ah xushaad jirto xasaanada leeyahay dadka qaar waa taageersan ana taageersan laakiin waxa uu bac la u shubaa furtuucaad waxa leedahay فرتوعاته على عشان عشان الديار والله عشان عشان لو قصدها عشان شوي قدمها احنا وصلنا فرتوعاته الى غير فينا ويدو مريم ماي ماي مريم ماي ماي نصر نصر او كومبي كومبي محمد قدر ليدا ايشك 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 حباخ ايوه فلفل حباخ ايوه فلفل ايوه فلفل ابا بابا انت اصلا هو يوتيوبرز رودو مرشال يري waa youtube lay ahmiyangi hay hay bezani shamitoon youtube la haya laba abaartii inta ku taalo waa bari la kiri bezani kamida oo runtii team keenna kamida imaado bakiyo kuniyo ana waxa jira shuruudo waxa jira wallahi tarbuun saareya meena ciyaareen kuma burinaayo laakiin uu jooga tarbuun go saareya yaani salo kala fanaanka diaspora aha qofki waa fanaanka diaspora asna waa jooga qofki fool laga dareemo tarbuunka la saara fool ma laga dareemino haye waxa leeyahay orod xaafadada tag ilaa laga soo waca gurigaaga joog okay reer dugaal fartun balbalaar official adeys baba official ala ma santiin waarin kuma dhalinayna maanta waqtigaana siiseen kulli shaqaaleed youtube leeyahay aan qaan anaga marka ani ahaan aniga i fartun iyo adeys baba waxa ma taleeyne ee youtube-yada kala dadaha kala dhan anaga ma taleeyne ismaas degan ismaas degan anaga idii ma taleeyne ee shirkan anaga ka soo qayb galnay ada oo saaro idin kaligiina waxa baan deeg azmaad micnaa ah iga dawr shaqo wala sidda alle laga soo xuli kara azmaad ah dadan joona mesh saas wal wal wala wala halne fal ila iska bidi abays baafo malik oo imanay gabdh badan soo dhaweyn walaalkii abays baafo mid cabitaan wado mid shaah wado azay islaya ana yaabane maangi abitan illa yaabeen gurigaaskii qeylay xil dambaaxsan waxa dhaliga wardiicalka wiligeeba waligi balay waxaay ana laba salaamayna heesta wad ka war heesta walaa heesta kulli aan aad waadiida heesta wadi ha heesta macna aniga marka filinka xaga oo soo bagwa heesta nan waa iskalla barkinta laabkeeda geey
هستر كمين سن كلها هستر يا دارت مستا ها ها معناها هس وحسوقات لينا منتقانا نوش هذا هوريه كشيكينة سانواي ورهي نولشان عداك أنيغا أنيغا أركيو نولشان نولشان عداك أنيغا أنيغا أركي أركي بس أنا بركست أنا واسكو فكري أنا اسكو من قطع أسلام أسلام وحوا منتقانا هس أولو تلقلما أنا مانتا دايح دنور شو مل فتكيس أنا لتك تدمع خذر كيه وعلى وعده ومتيكر وعلى أوت القلة إزجوز كعيل قابت وبرندوه لمبرافة بما جاينا هستي أنا عادي هستي وحارة مصر على الفور أنا ومصلح ما عاو حارة ومصلح مركو أو كهيسي أصيح أنا من جيسكي إن لكن هستو إجوز كعيل قابت وبرندوه لمبرافة للوغادة تاساني ودي ذنب أبوان أبوان كيستا سمي معلينا أبوان كيستا سمي أبوان جرواي كله أسيق هيستا سمي لهان أبو غصبي أيوالو سو كلفي دقوف قلسي هيستا سمي على سودان ملكان نلشي سور إنو كاد لال رواي هيسك سمي هيسلي وصو سمي على أبوان كينو حزك سو قلين ortod qeyr gadaashooda nur aya camera laga xadii mobile laga xadii allah ka qabo amin adoo allah ka kor amin ah ana ma san daadna baa mudan ta